marka way jirtay arrintaasi in markii uu ka soo degay markabkii doontii berbera ka soo degay alaabtii uu sitay shandadihii iyo alaabtii kulli qof in badan waddanka ka maqnaa buu ahaa markaa wiil yaroo markaa dekadda haystada cadaanihii uu miisaankii de kulli miisaan iyo maaqa xilliga si nooc uu ahaa ma garanayo in la yidhi cashuur keen way jirtay oo uu yidhi cashuur ahaa oo wuxuu yihi adeer adiga cashuurtaya kaa qaaday markii aad timid inuu intaa ku yidhi xaqiiq bay ahayd kadibna ninkii turjumaanka ahaaba kala badbaadiyo yidhi war inaga daa buu yidhi baa layidhi war waa wadaad sufiya wadaad sufiya weye waa meeshay ka timi markaa maarmulah wadaadkii waa la ilaa hadda ingiriisku yaqaan meeshay ka timi wey aad iyo aad magacaas meeshu ka baxay weeye sidaasuu marka magaalada ku dhex galay sheekooyinkii marka aan hore uga soo sheekeeyey oo dhan markii uu arkay ee uu nimankii culimada ahaana ay dacweeyeen buu sidaasuu kaga tegay dhulka halkaas meeshu uu ku dhashay gobolladii s s c loo yaqaana hadda ayuumeeshaasuu tegay ayuu tegay halkaasuu ra ku aasaasay ciidan saddex kun buu markiiba helay kadib ingiriisku wuxuu ogaaday inuu dhaqdhaqaaq halkaa ka wado meesha la yidhaahdo bilidig oo dadku haladhiig u yaqaaneen berigaa loo yaqaanay ayuu ka soo weeraray oo dhinaca hawdka ah ee gobolladan s s c gobolka cayn gaar ahaan xaggiisa hawdka ma weerarkii ugu horreeya ingiriis kusoo qaaday weye markaa weerarkii ugu horreeya kusoo qaaday halkaasu kaga soo qaaday way ciidamada halkaasu ku aasaasay eriyada gobolka cayn caynaba iyo buuhooda iyo dhulkaa udhexeeya ku aasaasay dhulkaasoo dhan ilaa beer dadkan s s c baa markaa deganaa ilaa beer oo burco dusheeda burco dusheeda marka halkaa doco wareenkaasu hawdkaasu rakuubley iyo ciidan uu isyidhi halkaa intaad kaga timaado halkaa ka feero dooxo halkaa maaragtay ka jibi marka hujuunkii ama weerarkii gardaradii ugu horreysay ingiriiska qaaday ingiriiska qaaday waa gartay ingiriisku marka halkaa wuu ku jabay waa bate balladhiig ama heradhiig loo bixiyey waa meel burco iyo hadda meesha la yidhaha buuhooda udhexayso oo dhowr tuulo oo kale kasii xigaan halkaa marka uu ku jabay oo daraawishtii waa ku jibisay kadib markii dhulkaa lagu jibiyey dagaalkaasi ismaba taaginba isma taagin sanad guud siduu u bilowday bay noqotay markiiba markii ay dagaalkaa ku jibeen markiiba dhul badan oo afbakayle iyo caana xadhigle iyo oo dhulkaasoo dhan hadda cayntan iyo laascaanood duleedkeeda iyo magaalada xudun la yidhaahda iyo ceergaabo iyo dhulkaa ku teedsan oo dhan buu dagaal maaragtay safayn ah safaynkaasi markaasi dadku u yara fahmaan saldhigu wuxuu ahaa dhinacan uu ka bilowday sayidku ilaa iyo markaa dhinacaa ceerigaabo waa liidinaadii aada u dheer markaa ma dagaal uu beelihii harti oo dhan kusoo qaaday baa ingiriisku mise xaggaana waxaa laga aasaasay kooxo kale oo taabacsanaa markaa sayidka horta maya beesha markaa lala dagaalamayay harti oo dhan maahayna dhulbahantay ahayd dhulbahantuduna wuu isku raacsanaa ingiriiska culaad hore oo daraawishta ka horreysay oo dhex martanay way jirtay oo ingiriiskii ka bilaabantay iyo dhulbahantihii diiday protectorateka xukunkiisa ha diiday maxamiyadda diiday marka iyagu ingiriisku istraatiijiyadu isticmaalaya waxay ahayd afafkan ilaa afafkan xuduudaha uu dhulbahantuhu kala leeyahay beesha isaaqa inta uu xuduudaha kala leeyahay oo dhan in weerar lagaga soo qaado buu ingiriisku iclaamiyey buu iclaamiyey waa garta waana sababta keentay dadku inuu markaa sii wada daraawiishoobo ila daraawiishtu mar dambaa la dhex galay daraawiish baa markii hore dadku wada noqdo marka dhowrkii adugu saddex sano afar sano kadib mar bay waxay u guurtay saldhigii ugu weynaa ka samaystay magaalada ail la yidhaha ilaa ail markaa dadka reer s s c baa deganaa ail magaalada la yidhaha garow ka sheesa dhulka garow weye magaalo ma ahayn dhul xoola daaqeena bay ahayd tukarag iyo dhulkaasoo dhan waxaa daaqi jiray fardaha iyo geela dhul nugaasha farduhu ay daaqaan bay ahayd bay ahayd haa marka adugu markii dagaalkaa lagu jibiyey mudda laysyaro taagay dagaalku istaagay kadib ail wuu kasoo guurayo ail waxaa kaga kacay waxyaalo badan oo xanuuno badan way ku xanxanuusadeen
وحسودري مقالة اللي يقتله واقرته وصلقي كوباد إذا راوشتو إيلبو كصوب بلوضي إيلبو أها صلقي ودي كوباد إيلبو قال عدي كوباد إيلبو كتالا بدو اللي قد قال لبي يولي بس صدح سنة عفر سنة دقناي واقرته شان سنة كدب بيد راوشتو وحيوسو قورتي مقالة اللي يقتله فلاح مركا آبا وبستين دراوشتو وحكال استين قريو وحكال استين قلعضو وحكال استين دول آب وباحد وينو عيسكال دفاعان وحارون طب مدحتوية اللي قسمي وابل لنا أمر اسمياشي لا يهدر تجري اللي يريد وابا ضحي تعانا قيل بلو قاس تجري لو قاس تجري هو قرتي مركا إن حيوب بذن بيقليين وانا ميل وقدو وهالكي حارون طب فردها فردهنا انتا دعوين كان مغالين بي آد يقول بذيهين فرضه وانا دول بور ليه هو وذا نفايس وحد ما يش إلا ليه هي إلى حد إلى تلاح أنت أود حيسوي بور لي إلى سناك إلا ما يش إلا الله سبحانه السيد الوشبن إلى دول كان هذا جوش عند اللي ليه هي ودول استراتيجي هو إذا عيد مضوكا لقد تعلمك هنا بيع هاي واثرت marka istaraatiiji ahaan baa daraawisht iyo u keentay inay halkaas halka ka dhigtaan dagaalada badan baa adigu de markaa dhacay dagaalada daraawisht markaa saasi ku bilowday ingiriisku dagaal safeeno aad ballaaran buu ahaa ha safeen meel badan baa dagaal in badan baa lagu jibiyay taariikhdu waxay qortaa saraakiisha gaashaan la sare gaaray ee lagaga dilay ingiriiska لقد دلي وإلى الله بقول يلحي الله بعثن سركال بل لقد دلي الله بقول يلحي الله بعثن سركال أو تليع إذا ما يدري راح كان نظرنا عدو صدح عفر بل لقد دلي اسمير يو كوف اللي يو فرق نوع عاس كان نظر واقوع عنك هو ضمك لو دوني ذا أنا كسر دجال ماي نيمان ودمك أنا كسر دجال ماي ده جنر على كبرجة دونك هو كيرا جنر كوف كجنر كيرا دونك هو بو كيرا يولد يدون كوجو جوين محمي عالم كيو راح ده أنا كده عشرين لدق عالم تي بيع حاين ليش أصدق لبدا جراد ذي بالبحر تبيع حاين تذكر كلا والله يا ما شخصيات يوقف قف يني كي ما دون ويسكس وقلن دراويشته صومالي ذا كلا لكن غير ما تشور تيجي سكوة ذي تشور واحد ونهار كاس إنه لكن عيدا غرقة عيدنا كمان من سومالي كم كلا كمان من طبعا ترنا ويل هاي إن سيدا يجا موقتا ديجان هان تقرأ في كلمة كلا فيوريو إلى أي أوكاش الشيء الصح إن مجال ذا اللي يراد جروة وأن حلقة مجالها هي نور الدقس ما ضحيت إلا يبر أو يدنا إلا برع برع قر كده إلا إيو جرو وش الشديد وذ قرن كرتار لك أسبا حد أقول لي هاي ها أدي أدي دوت كا ديجان كا دوت ديجان بلارن تكبي هاي فوتي أو ديجان حولات أه أو دي دور دور عليه وبي عليه وبعد لي بيد جناير وكتر من مركا إن ويشيران شخصيات أما وذا دعها وشيخ بشير روكله ودي كل جيها oo beesha wqooyiga isaa kasoo jeeday oo mar dambe soo galay waa jiraa sheekh xasan barsame oo isaguna koonfurta ka abaabulay xamar agagaarkeeda oo waa jiray niman maarata shaksiyaad oho culimo ah oo culimo ahaan ku soo galay laakiin aan ciidan lahayn aan ciidan lahayn aan beeluhu kula socondi ciidanku maradu beeluhu ku salaysan ilaa hubiyo markii dambe ilaa iyo meesha la bay iyo bakool إلى ماشي إلى اللوق إلى كسمايو إلى أو ديجلي ماشي إلى هذو وحمر قركي إذا بدي راوش تخبصت وكسر تقال دي تلياني إنجليزي أو دلال كحبة دلال بدر نعبة وورد يعني إنجليزي كلي ما هين أو ديجلي واتي وسيد كلها
الكاديرة يلو هدان لغا أوارينين هرتيغا واما تشوغو هدان أولو الكسو غارين الدنيا هدية أنا كشمي تريا أو ديغلي مركا علماء دي كونفورتا تشوغتي با قايب سبتدو قارنا وحي لصفتين تلياني يادو قارنا دراوشتي بي لصفتين وصور راعين سيدا لكن شعب وينيه كونفورتو خير لي لهذا بيامال بيانا عيدا كانتي أو دراوشت عيدا كسو كرديسي مجرين خير كان بيامال كلي لهذا كسو كرديسي وحيدا واقرتا مركا دي اسم الله عنتي دي راشي كروشك دولاد الروشك هو مركي دولاد الشربلك دقال في لبعض الدنيا ده وحياليه تشبيه وحكم بدها اسم الله عنتي واقرتا دراوشت هو اسم الله عنتي يعني إلا ماشي اللي قرحي إلا إيو تشبتشيه إلا إيو ماشي اللي هذا أواري بيكاد دقالمين او قال انجليزي كلا دغالين marka madaba soomaalidu ay beela beela ahaayeen oo toban weerar bay ku qaadeen jigjiga oo habashi iyo ingiriis iyo ay wada fadhiyaan iyo masari ee xalay turki marka runtii isbalaadintaas dhaawac weyn bay u geystay daraawishtay iyo wadiyo u kala jabtay dalabadii awoodood ee marka dalka haystay talyaani iyo ingiriis iyo ingiriis oo deewaa taariikhda hadda bugaagta way ku qornay sidii ciidamadan markii ugu horreysay daraawishtu ay ka yimaadeen goboladii xagga waqooyiga waxa ay yimaadeen meeshii ugu horreysay yimaadeen ku nasteen waxa ahayd Hoobiyo kadibna waxay yimaadeen Hiiraan dhulkaas oo dhan bay ka saareen Talyaanigii kadibna saas ay u socdeen oo meesha la yiraahdo Bakool luuq meesha la yiraahdo haddana saldhig kale ka sameysteen hoos bay u soo degeen oo waxay fadhiisteen meesha la yiraahdo Awdheegle ee afgooyay xamar qarkeeda kadibna halkaas ay xogay biyo maal ka heleen kadib ilaa Braawe ilaa iyo saasay u raaceen ilaa Kismaayo dadka hadda aad maqashay Buraashid la yiraahdo ama Hartiga la yiraahdo ee Kismaayo ku dhaqan ama dhubanta Kismaayo ku dhaqan iyo kuwa ku dhaqan gobolada Luuq iyo Bakool iyo xilligaas waa dadkii ka hadhay daraawish iyo kuwa gada jooga iyo waa gartay wadadkii inta meesha la yiraahdo Salag la iyo Saako iyo Baar dheere iyo inta u dhaxaysa waxaad arkaysaa dad daraawishtii ka hadhay awowka uu saddex awow afar awow ku dhaqmay oo hadda laakiin deen batay oo tiro badan aan ugu tagin daraawishtii bay marka halkaa kaga hadheen markii ay soo jabtay markii ay jabtay wixii raggii ka hadhay baad ay iska dhex galay bulshooyinka kale oo ka guursadayo halkaa ku tarnay waa gartay ila halka meesha la yiraahdo in marka aad horo socoto wajeer agteeda magaalooyin dhan oo daraawishta ay ku jabto oo ingiriisku diyaarada la dhacay baa ku yaalla magaalada Raama la yiraahdo halka marka waxaad ka tagaysaa raggii daraawishta ka fufay wixii ka soo hadhay baad halkaa ugu tagaysaa iyadana halkaasan su'aal ka weydiiyey diyaaradaha lagu garaacay dhinacaas inta badan taariikhda ama dadku inta ay ka xusaan waa uun meelaha daraawishta lagu duqay waxay dhahaan waa Talex meelaha ay duqeymuhu ka dhaceen waylaa iyo intee goobood horta marka gudaha la yidhaahdo dhulka daraawishta deganeed hadda SSC loo yaqaano taariikhda waa xaruntii bay ahayd caasimadii bay ahayd oo macnaha dadkeenu iska lack of maaragtay history aba moogtahay meelaha kale oo dhan lama sheego laakiin magaalo kasta oo hadda SSC dhulka la yiraahdo ka mid ah kuwii ay hore u deganaayeen ka soo durkeen iyo kuwa ay hadda degan yihiinba in allaale intii daraawishtu deganayd magaalo aan la garaacin oo aan ingiriisku diyaarada ku garaacin ma jirto total ma jirto meel kastoo ciidan daraawish joogay daraawishta koonfur ilaa iyo qooyi isku fidisay diyaarada waa lagu garaacay diyaarada waa lagu garaacay marka xoogaa dabcan inay magac dheeraato Talex waxa keenaya maadaama ay saldhigii weynay tahay oo dameesha ugu dabayn ay ugu soo caasimadii ay isugu soo urureen ay yihiin duqeyntu dabcan halka aad ugu badnayd sida la sheego oo xoolihii xitaa way ku waxyeeloobeen oo ceelasha la sumeeyay xoolo badan baa ku leeday dadka ka sokow ma xitaa kamu dul qaadi jirin Talex way de sayidkiina meeshu fadhiyay sayidku isagu ma gurguuri jirin oo isagu meelaha furimaha ma tagi jirin sayidka iyo sayidka waxaa jiray waxaa kaloo fadhiyay 306 oday oo khusuusi la yiraahdo oo taliya oo sayidkuna madaxweynahoodii yahay baa fadhiyay kulmadda khusuusi haddaad maqasho berigaasaa la sameeyey waa golihii baarlamaanka ee daraawisheed waxaa loo oran jiray khusuusi waa gartay
صدح بقول لي اللحظة بوكاكوبنا مركب مس ماذا حال لقد دلابه لها هل كاس إنجليز كوب بدني دقين لكن مقال والبو دقين أو مركب أوت كتوه ميو عيدا كبرت لقد قال لهم يو عيدا كفرماء يتوقعون ودقين يو فرداء يرقوا وكل من يين ما لها حولو حتى كوب بدنيه اللي جيل بعدك كل نوع جيل لفتي يسوي ليني وديارده وكل ليني إنجليز وأجرت يقريها بقى إذا مو أصلا يستهبين كي جوريا أو حرق جيل أو شو كنا حالات كل حرس أنت حرية جيل تي بعدين حبل لنا مو أصلا بس سدت هو عيونه أبو مركع سد يبو سدت هو قاعد شو بعد ما دابا جيل أسعاني سكنوا ليه ها أنا وحن تجي دول كان هذا كعشة كينه أنت بدل ما مري لوك بيش اللي يلا هذا واجد يبقول بيقولوا ده حسن لهم ده حي براشل ده هذا بقشو وعدت كي دراويش تكحريوي أبي يشود أي دراويش تهاي اللي هو يشود هل كان حد جدو بركت كتفت بولحة وبركت ما دو كتفت من ديرة تفت إلى وشير هل كان ودقي بركت جار سكت ما دو شو بده هو سيء كسمية ما دو دوري تمن مقالي كدني جيني هنا هو سجو مقالي اللي يلا هذا een mandir korama een anchel fadl bahante kub kibir een dulkaas oo dhan oo dulki daraawishti wixii jabay ee wixii ka soo halay ay degeen een ay ku dhaqmeen ay degeen ku dhaqmeen taariikh duhabu tahana habla guqru